kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhowaada qaybtii saddex boqol iyo toddobiyi kontonaad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan uga hadli doonno xihiirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo xuquuqda aadanaha qaybta hore ee barnaamijka dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelannay sayid iftiqaar cali oo ah sarkaal xuquuqda aadanaha u qaabilsan xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya ee unsom iyadoo qaybta dambe ee barnaamijkana aan idkugu soo gudbin doonno waraysi aannu la yeelanay cabdifataax xasan cali oo isaguna unsoomuqaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha hase yeeshee dhegaystayaal marka hore bal aan si kooban u eegno xaaladaha la xihiira isbedelka cimilada isbeddelka cimilada ayaa waxa uu yahay mid saameyn dhinacyo badan le ku yeeshaa guud ahaanba nolosha dadweynaha caalamka iyadoo saameyntaasi ay si gaara u taabatay dalka soomaaliya isbedelka cimilada ayaa waxa uu horseeday xaalado fara badan oo ay ka mid yihiin abaaro daadad iyo masiibooyin kale saamaynta taban ee isbedelka cimilada ayaa waxaa la sheegaa inay si toos ah iyo si dadbanba u waxyeelayso xuquuqda aadanaha xuquuqaha isbedelka cimiladu ay saamaysay waxaa ka mid a xaqa nolosha xaqa helitaanka biyo nadiif ah xaqa ku- noolaanshaha deegaan nadiif ah xaqa ammaanka xaqa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo xuquuqo kale oo fara badan abaaraha ka dhashay isbeddelka cimiladu waxay galaafteen nolosha xoolaha oo ah kuwa ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada soomaaliyeed dhaqaal ahaan taas oo iyaduna sababta halis ku timaada nolosha bulshooyin farabadan oo soomaaliyeed sidoo kale isbeddelka cimilada ayaa gacan ka geystaa korarka tacadiyada jinsiga ku sallaysan ee soomaaliya maadaama dumarka iyo gabdhuhu ay qayb ka yihiin dadaalada tartanka loogu jiro kheyraadka gabaabsiga ah ayaa waxaay sidoo kale horseedeen colaado dhiigku daato dalkeenna soomaaliya markaan egno waxaa kale oo ka jiraa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin jarista dhirta iyo wasaqaynta deegaanka sidaas darteed waxaa halkaas laga garan karaa heerka mas-uuliyadda naga saaran inaan ku dadaalno ilaalinta deegaanka waad mahadsantayguutaale haseyeeshee aanugu horn barnaamijkeenkubilawno ورئيس أن ليلا ناي سيد افتخار علي أو أه سركال الحقوق دا آذنها أقابل سن حفيز كا كالمين تقرمد مدوبي إيه سوماليا أونسوم وحانا وغهرين كجوابية سؤال حرير كده بدل كا حقوق دا آذنها There is a direct link between حرير توصى أو كعمل دا اي حقوق دا آذنها marka ugu horaysa wuxuu sababaa dagaallo u dhexeeya qabiilada marka aad eegto soomaaliya waayo waxaa tartan xooggan loo galaa sidii loo heli lahaa biyaha iyo khayraadka kale ee gabaabsiga ah sida daaqa isbedelka cimilada dartiis khayraadyadani waxay noqonayaan kuwo gabaabsi ah oo sidoo kalena huriya colaadaha qabiilada u dhexeeya sidoo kale kadib sannado badan oo abaare ah qoysas badan ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan deegaanadooda bulshooyinka qaarkood waxay barakacayaan in ka badan hal mar tusaale ahaan iyagoo barakac ah ayaa mar kale lagu qasbaa inay barakacaan dadku sababo la xihiira abaaraha iyo daadadka ama sababo kale arrintani waxay nuglaynaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dumarka iyo carruurta iyagoo baylaha u noqda tacadiyada jinsiga marka ay safrayaan ama ay ku sugan yihiin goobihii ay ku soo barakaceen sidoo kale isbeddelka cimiladu wuxuu sii kordhiyaa farqiga dhaqaale ee u dhexeeya bulshada soomaaliyeed maadaama dad fara badan ay weynayaan waxyaabihii ay noloshoodu ku tiirsanayd sida xoolaha nool iyo qaababka kale ee nololeed sida waxsoo saarka beeraha intaas waxaa dheer waxaa jira arrimo kale oo xiriir toos ah la leh isbeddelka cimilada iyo xuuuqda aadanaha waxaa sidoo kale ka mid ah uu adeegsiga carruurta colaadaha hubaysan taas oo timid kadib markii ay yaraadeen fursadihii dhaqaale ee dalka tani waxay keentay in kooxaha hubaysan ay carruurta qortaan si ay ugu biirayaan colaadaha tani waa saamaynta tooska ah ee isbeddelka cimiladu uu ku yeesho rayidka gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo ilaalinta maxaad ka xusi kartaa xuquuqaha kala duwan ee uuisbdelku imiladusaameyy ilaalinta rayidku waa mid ka mid a dhinacyada sida tooska ah uu u saameeyey isbedelka cimiladu mid ka mida dhinacyada muhiimka ah waa in marka ay barakacaan bulshooyinku ay kordhaan halisaha kala duwan ee ay la kulmaan gaar ahaan dhinacyada ilaalinta sababtoo ah ma sahlana inay meel ka tagaan oo ay meel kala tagaan maadaama ay caqabada ka jiraan xorriyadda dhaqdhaqaaqa marka dadku ka barakacaan deegaanadooda waxaa badanayaa halista ay wajahayaan sidoo kale waxaa xusid mudan in xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadku ay tahay mid xadidan maadaama meelaha qaarkood ay ku sugan yihiin kooxo hubaysan sida al-shabaab waxaa sidoo kale jira goobo ay yaalaan isbaarooyin oo aysan dadku si xora u isticmaali karin

waa hagaaaga dhegaystayaal dib ayaanan ugu soo noqon doonaa waraysiga iftiqaar cali hase yeeshe aan markan yare dhagaysano cabdiladiif xuseen oo isaguna ah agaasimaha action for environment dhowaana ka qeybgalay tababar ku saabsan xiriirka ka dhexeeya xuquuqda aadanaha iyo isbeddelka cimilada isbeddelka cimilada xuquuqo fara badan oo bani aadan ku xariirsan u saameeya n uu ka yahay maxay hade nolosha noloshii maxay ah dhan khatar kuyahay sbedela cimilada wa wayaaa ugu waawey saameeya kamida qofkii wwbas i leyah waa kamida inuu helo biy nadifa sbedelka iiladana wayaa culeys kukeena biyaa kamiareshrbiya ku keena bihi yagoya a culesmarkkukeenti yareed markaa duruufo badana h dagaal ka dhalanayo

waxbarashada markaan <me> ka imaano waxyaaba u saameynta u ku yeelno waxaa kamida dadka waxay xaq uleeyihiin inay helaan cunno waxay xaq uleeyihiin caafimaadka sidaa so h waxyaabahaas oo dhan culeys ku keenaya cunnada markaan leenahay wuxuu culays ku keenayaa nagricultureka ku keenaya oo dadkii beerhii iyo siday wa tabcinayeen culeys ku keenayaa ugu dabeynta dadka cun xum intana dhegeystayaal aan ugaudn cabdiladiif xuseen oo ah agaasimaha acton for environment oo nooga waramayay xiriirka ka dhexeeya xuquuqda aadanaha iyo isbeddelka cimilada hase yeeshee dhegaystayaal aan dib ugu noqonno waraysiga aan la yeelanay iftiqaar cali oo ugu dambeyn aan weydiinay su-aal ku saabsan qeybaha bulshada ee isbeddelka cimiladu sida gaarka ah u saameeyey kudhawaad ruux kasta oo ku nool dalka soomaaliya waxaa saameeyey isbeddelka cimilada laakiin wuxuu si gaara u saameeyey qaybaha bulshada ee nugul kuwaasoo aan haysan xorriyadda cabirka hadalka iyo matalaadda siyaasadeed ee goobaha go'aanada lagu gaaro sidoo kale dadka naafada ah dadka da'da ah haweenka iyo caruurta ayaa isbedelka cimiladu saamayn xoogan ku yeeshay ugu dambayn waxaa xusid mudan in soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn dhibaatada isbeddelka cimilada balse ay tahay dhibane

welina dhegaystayaal waxaad la socotaan barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo xuquuqda aadanaha hase yeeshee dhegaystayaal aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelannay cabdifataax xasan cali oo isaguna xafiiska qaramadii midoobey ee soomaaliya u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha waxaana uu ugu horrayn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan waxaa qaramada midooba ay qabanayso si dadka loo fahamsiiyo xiriirka ka dhexeeya xuquuqda aadanaha iyo isbedelka cimilada waxyabka abaunwami in dadk aqootodkor lg aad y waigo inlala shaqey dhalinyarada gaa ahaa ardada a jaamca gasidoo ale ururada bulshada rayidka warbaahina lala haelagu tababar dx

sababta aan ula shaqeyna mrka groubska dadkaan oo kale waa inay balaaryaan wacyigelinta ku aadan isku xirka aaalabada arin ehaa ka hadlnay waa hagaag dhegaystayaal dib ayaanan ugu soo noqon doonaa waraysiga cabdifataaxhaseyeeshee balaan markan yaro dhagaysanno suweydo maxamed oo ka tirsan green light association oo ah urur dhallinyaro oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka he-adda waxay qabataa saddex waxyaabood oo ay tahay wacyigelin wacayigelintaasoo laxiriir la xiriirta iskuulada xaafadaha famili-ka oo kaleeto iyo maxaalh isbitaalada iyo meelaha bulshada public area iyo meelo kaleeto iyo waxaa sameynaa plantation dhireen n waxaa dhireynaa kaas ahaan iskuulada gobolka banaadir iyo gobollo kaleeto n waxaa aaqabanaa oo kaleeto trainino ama foxiyo oo dadka wax lagu sheegaayo o kaleeto oo wax lagu gaarsiinayo o kaleeto in waa dadka lagu tababaro o owaxmaa wacyigood qaabkay si mashadka usii gudbin lahaayeen haddii aan usoo gudbo su-aashaada n ka hay-ad ahaan anaga ka urur ahaan waxaa u taagan lahay mar walba inaa wax ka badalno waddankeena aan ka dhigno waddan cagaar ah aada bay u mahadsan tahay taasina dhegaystayaal waxay ahayd suweyda maxamed oo ka tirsan greenland association hase yeeshee aan markan dib ugu noqonno waraysiga aanu la yeelanay cabdifataax oo aan ugu dambeyn weydiinay sida loo xoojin karo nidaamyada uu adkaysiga isbeddelka cimilada si loo xoojiyo ilaalinta xuquuqda aadanaha

او كتر سن حفيسكا كالمين تقرم صومالي مدوبي اي سومالي او سوم غار حقوق ذا اذنها وحان ورئيس رايسيكي سوقو دنبيا يقايف سدح برنامج كي نطوبتا نبضة او كان مركال هال كان اذن كلاسو علي محمد قوتالي اي يعني جو محمد احمد فضلا الناس وجود بيع ركتي ذي إنها أدين كونو جسوا هجاتين كربرت عن كل إنها فيسبوك وعوان كينونا يا طبتنا بضة هسيا قيبتي قدام بيس برنامجك أو أح قيبتي قادت كتلف النظا أدين كونا قصة وعكرة تلف إذا عدها البرنامج كان كده جيسني سان